مسؤولين كترسن مامول كدق مدى والوين قبل كشاب الله هوسي ايا كاقب غلي مناسبة تابر لو قفر يقار كميدا ورياشا كهو القلال راديو والوين وحنا مداشا كسقنا قار كميدا وحقرت كدقان كا تابر كان ايا وحا بربر سعودي اقب لغو حوجين ايو اذا عدا والوين وهي ادى IOM ايقود داقضي راديو والوين وحنا كمهد عليا قار كميدا هول وذي نظر راديو والوين أنا ما أتنتهي بسلا رمض بدن أقصوا حال التهم أنت وأنا كلمة العلم لنا هديا وربحين يرلو كوني لكسي إنه برامج كان يوحى وكساب سيني هاي مانتا برامج كان يوحى وكساب سيني هاي إذا عدى يا وحالو قبطيتا وبرو حرفة دوري يا شكر له وغادايو إيو قلب لو قد يغي إذا عدى مركا أرين كاس دبتت أيام تدوينها وغير مانتا إني نلو قادان ما دام أذكر آتيهن لقي سياشي إذا عدى مدتي ديغانكا مركو بوهريسو وحانو ما دعلنا يا مامون كدق مدى وحبدا كشق لي إن إذا عدى لي سعطو قلب كان يهشو تبا بر كان يهشو وما دعلنا قدوميهن كدق مدى محمد سيرو عبد الرحمن أنا أقرب تاجرنا أنتي عندما نودي أشد لفن كيو أورك هواي كي ماموي كالكان سو حاضري بحاس حافظة أرضا كنيا حرب أسيدو كلينا أم هاد عليو هي أدا أيوم الناقة بتاعي تو برو أو كر لو قاعد أيو حرف دين ورينيه وأنا ما تعلينا مركوات يمرلبات يمرسد حال حنكرو مكر waxaan kaloo uma dhigneynaa in qalabka loo keentay hay'adda IOM oo gacan weyn ay ka geysteen maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha degmada waxaan kaloo hay'adda ku xusan leen hadaan nahay wariyasha warbaahinta walweyn u adeego in qalabka ay noo keentay hadda meel uu yaalla ma isticmaalno sabab jir awgeeda transmitterkii ama FM-kii qofal bas uu fahmayo mixerkii idaacadda iyo qalabka hadda la keenay waan isqabanaynaa darteeda meel ay yaalla marka waxaan ka xusanaynaa hay'adda IOM si hooshaan bulshada u hayno waa u sii laba jibaarno maqalkeena meelo dheer u gaaro oo sidaan dad deegaanka ugu adeegno inaan tuulooyinka kale haddaan maqalna ugu adeegno inay na siiyaan markana na caawiyaan xifadeena ay kor u qaadaan toobada ay joogtayaan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay boogaadinayaan hawsha idaacadda walaween ayuu hayso dadka deegaanka aad u faraxsanahay in wariyasha tababarka loo qabtay waan ku dhiirigelinayaa tababarkooda inay ayaguna wixii loo sameeyay inay ayaguna ay qabtaan sidoo kale in agabka idaacadda loo keenayna waan ku faraxsanahay in idaacadda wax badan lagu soo kordhiyo xitaa la gaarsiiyo gobollada inkastoo agabkan la keenay aysan ahayn kuwa dhammaystiran looga soo dhammaystiro agabkaasi tababarada warbaahinta walaweyn la siinayo wariyaasheedana in la kordhiyo si aqoontooda kor loogu qaado gudoomiyaha degmada idaacadda dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum watacaala wabarakaatu salaam kadib tababarkan idaacadda ay qaadatay muhiimadeeda aada ayay u fiican tahay anagana waxaan ku dhiirigelinayna ilmaheenna bal sii socda shalay intay ku bilaabeen loog maantana intay yihiin loog marka horumarkaasi waxaasna mataqaana waxay ku gaartay dadaal iyo hindiir iyo odayaalkii oo mataqaanaa ku riixeen idaacaddeenna waxay noo qabatay lama soo koobi karo taasna mahadeed waxaa iska le agaasi maha oo jundi xoog leh iyo maaragtay dadaal geliyey waxaan leenahay tababarkan haddana loo soo xiriyaa qalabkii inoo keentay dhammaystirkoodana aadan muhiim ugu nahay inaynoo dhammaystirto si ay idaacadda ay u gaarto meel fog maaragtay loogu talagalo mataqaanaa idaacadda qalabka ka maqan si ay u dhammaystiraan hay-adda waxaan ku codsanaynaa inay qalabka dhammaystirkooda ay noo keenaan gudoomiyaha degmada walaween ee gobolka shabeellaha hoose maxamed siido oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in si dhow maamulka degmada walaween ay ugu hawlgalayaan baahiyaha iyo agabka ay tabayaan raadiyo walaween waxa uu xusay inay la kaashan doonaan hay'adda IOM marka labaad maymahad nagaane hay'adda IOM oo walbadan degmada walaween ku suurtageliyay kaliya ahayna
in idaacaddaas inay horumariyaan maamulka degmada gudaysha iyo walbadan ku qabadeen kuraastan hadda ka fadhiyaan iimaanin sheegeen miisaskan intiyaalan hay-ad ay u imaanin qabatay qalab isboorti oo badan iyo liinshaanti qalab kale oo kuraas iyo miisas oo ardayda iskoolada macnaha lajeeyo iyo qabatay soolaro yani suu biidi marka IOM walbadan iyo degmada in qabad marka aad iyo aad yani ka mahadsayaan mid kale barnaamijka hadda socda marka una oo ku hadalno waa barnaamij ku saabsan qalab idaacadda degmada walloween ama raadiyo degmada walloween liinshaani oo idaacadda hay-ad IOM shanti qalabkaasoo ku kooban 8 qaybood oo runtii aad iyo aad ka mahadsayaan laakiin ma codsano ah IOM injeediyane madaxdii xisabeed iyo guud ahaan shaqaalaha in qalabkaas iyo qalab degmada anfaco laakiin laba shay oo muhiim ah in qalabkaas shaqeeyo iyo kumaqan marka hay-adda ma si gaar ah si guud ah ku codsadaane in labadaas shay oo ku dhiman idaacadda oo labadaas shay oo muhiim ah qalabka hadda la sheegay haddii labadaas shay aleen hal leena runtii qalabkii si la roob macnaa meen shaqeeya walqabadkiina ma nagadeeya mid oo markaas oo nus nagada oo dhammaystirnayn marka sidaas awoodiye waa codsadaane in qalabkaasi taw la soo dhammaystiro tababarkan ayaa qayb ka noqonaya tababarro kala duwan oo la siinayay howlwadeennada idaacadda walloween oo horay lagu qabtay degmada Walloween.